waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka soomaaliyeed. Waxaan ahay sugaal macalin maxamuud. Haddii allah awoodda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkayaga waxaa ka mid noqon doona howlgal ayaa ka soconaya gobolka shabeellada hoose, kaas oo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay maleeshiyaadka al-shabaab dadka ku dhibaateen jireen. Bariire oo ahayd goob istaraatiiji ah, islamarkaasna dadka ay ku ciqaabi jireen al-shabaab, ayay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka dulqaadeen. Shacabka ayaa halkaas kusoo dhaweeyey. Ciidamada waxay u gudbeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa howlgalkaas, siduu u dhacay iyo meelaha ilaa haatan howlgalka uu gaarsiisan yahay ay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijka iyaga xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta sharciga xaqsinta ciidamada qalabka sida ayay ka doodeen. Waxaana hortagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahina la xiriira ayaan idin hayaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysa maanta waxa ay la kulmeen wafdi ka socda WHO oo baryahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen maanta sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saasi la mid a gabdhaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta soo dhaweeyeen Saciido Sheekh Mukhtaar oo ah gabar u dhalay hogaamiyihii ama guddoomiyihii ugu horeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho. Maanta golaha aqalka sare ayay kulan gaara kula qaateen gabadhaas oo qurbaha kasoo laabatay. Waa mar kale iyo raadraac. mar kale kulan wacan daawadayaal. Aynu ku bilaabane, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aroornimadii saaka howlgal ku dhaqaaqay al-shabaab uga sifeynayaan tuulooyin iyo deegaano ay uga sugnaayeen shabeellada hoose. Waxaa ka mid a goobaha istaraatiijiga ah ee maanta xoogga dalka Soomaaliyeed ka dulqaadeen shacabkii ku noolaa cadowga deegaanka Bariire ee gobolka shabeellada hoose. Bariire waxaa ku taalay waxay ugu yeeraan al-shabaab maxkamad dadka ganacsatada ah iyo dadka kaleete ayagu xoolaleyda ama beeraleyda ah ayay inta ugu yeeraan ku ciqaabi jireen maleeshiyaadka kooxda al-shabaab. Maanta goobta istaraatiijiga ah ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale u tallaabeen tuulooyin hoostaga gobolka ama deegaankaas la qabtay, waxayna muhiim u tahay meelaha la qabtay maanta isu socodka guud ahaan gobolka iyo sidii haraadiga meesha looga saari lahaa waa al-shabaabe. Balse aan faahfaahin dheeraada uga helno shabeellada hoose iyo howlgalkii Bariire maanta lagula wareegay, waxaan qadka telefoonka goor horeba kula xiriirnay guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan inooga warbixiyey sida howlgalku u dhacay iyo goobaha lala wareegay ilaa haatan. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa waxsan tahay sidaad ka waraysaba gobolka si guud ahaan hormii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgalo qaa nabadiidka meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ciidanka ay kaga sifeynayeen. Horey ayay u gaareen deegaanada Macalinka ilaa iyo tuulooyinka kale u dhexeeya degmada u dhiglay Bariire nawaaxigeeda, halkaasoo ay shaqooyin fiican ay ka qabteen nabadiidka halkaas ay ku dhuumaalaysanayeen. Runtii ay ka dulqaadeen dadka deegaanka. Sidaasi la mid ah howlgalladaas qeyb kamid ah maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda commandoska ee danab ayaa gaaray deegaanka degmada deegaanka Torotoro ee degmada Awdheegle. Haddana halkaas waxaa ka socda howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalladan waa howlgallo horey buu socday oo horey buu jiray, meel fiican ayna marayaan. Waa tahay howlgalka qaabkee loo fuliyay halkaasi lagula wareegay? Ma dagaal ayaa jiro ka dhacay oo maaragtaa lagula wareegay kooxda shabaab? Faahfaahinta si guud ahaana dib ayaan kasoo sheegaynaa maadaama howlgalku weli sii socdo, laakiin waxaan keliya hadda ku xaqiijinayaa ciidanka xaggooda in wax dhibaataa soo gaartay aana jirin.
deegaanka Turuturu inay gaareen haddana halkaas howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka socdo. Waa tahay deegaanka Turuturu muhiimad intee leeg ayuu u lahaa kooxdan maaragta argixisada ay shabaabku? Runtii Turuturu waa meel ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee degmada Awdheegle ee hoos yimaada. Waxaanu ku nool dad runtii oo aad iyo aad u tiro badan, waana meelaha loo adeegsada in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka ay ka dhigteen meelaha dadka lacagta baada looga qaado oo shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir iyo meelaha kale lamidka. Sidaasa lamid a waa meelaha ay u adeegsadaan maxkamadaha Baadirka ku dhisan ee ummadda ay kusii dhibaateynayaan oo dhiiggooda iyo magacooda mantabbaba ay ku runtii bartilmaameedsanayaan ay ku banaysanayaan. Marka waa magaalo muhiim u ah gacanta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waana u hambalyeynayaa runtii ciidanka kumaando Soomaaliyeed ee halkaa gaaray shacabkaba qaabka wada shaqeynta dhow ee ay u wadaagaan. Howlgalladana sidaas la mid a waa kuwo qorshaysan, maadaama xilli roobaadkii aan hadda kasoo baxnay howlgalladii horey buu socday oo gobolka uga socday oo lagu xaqiijiyay amniga dabiili ahaa noole ilaa iyo Awdheegle ayay qeyb ka yihiin, wayna sii socon doonaa haddii alla. Waa tahay deegaankaas imise sano ayay gacanta ku hayeen kooxda shabaabku? Muddada hadda ilaa iyo 2014 iyo wixii ka dambeeyey ayay gacanta ku hayeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda insha allahu tacaala, maadaama iftiinkii dowliga uu gaaray dhammaan, si guud ahaana hadafka maaha keliya deegaanka Turuturu, maaha si guud ahaana gobolka Shabeellaha Hoose, sanadkan 2020 waxaan rajaynaynaa insha allah in nidaamka dowliga iftiinka dowliga in la gaarsiiyo haddii alla. Marka laga soo tago dadka maaragta kooxda shabaabku ay si arxan darada maaragta rabaa inay hantidooda ku qaataan ay xagga geyn jireen ku maxkamadeyn jireen, laakiin dadka deegaanka halkaasi deganaa oo ama beeraleyda ama xoolaleyda ahaa dhibaato intee leeg ayuu ku hayeen shabaab? Walaalo, cid ay dhaafeen haba yaraatee ma jirto. Hadday dadku beeraley ahaayeenna beerahooda inay tacbadaan mar hore ayay diideen. Sidaas si lamid a hadday howl dhaqato ahaayeen xoolahooda mar horey ka qaateen oo nidaam aan sax ahayn ayay uga qaateen, hadday xoog ahaan lahayd, hadday magaca ay doonaan ha u bixiyaan zakawaad ha ugu yaraan waxay doonaan ha ugu yaraan ay ahaan lahayd. Dadka gobolka ku noolna dhibaatooyin xoog leh oo dhinac walba ayay gaarsiiyeen hadday ahaan lahayd dinia caafimaadka waxyaabaha ugu yaabka badan nimankan xanlaawayaasha ah ay gobolkan ka sameeyeen runtii waa gowood fale aad u waaweyn. Ma laha xarumo waxbarasho, xarumihii waxbarashada oo dhan ayaga ayaa horey u burburiyey. Caafimaad ma laha, isbitaalada dhammaan way xireen wayna burburiyeen, adeeg bulsho kale haba yaraatee kama jiro. Wixii yaraa dadka xooggoodii ay kusoo dhacsanayeen oo ah wax soo saarkii beeraha way diideen, oo beerihii dadka inay tacbadaan horey ayay ugu diideen, xoolihii yaraa ay qabeenna mar horeyba ka dhammaysteen. Marka hadda waxaa la dhihi karaa dadka noloshooda sidii loo badbaadin lahaa, gargaar loo gaarsiin lahaa ayuu hadafka ugu weyn uu yahay mooyaane. Hanti ay u reebeen haba yaraatee dadka gobolka ku nool shabaab ma jiro. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayuu ahaa oo inooga waramayay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee Danab, ay ula wareegeen deegaanka Turuturu oo ay ku taalay maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaab, waxay ugu yeeraan maxkamad dadka ay xukumo kala duwan oo baad ah ay uga qaadan jireen. Howlgalkaas waxaa sidoo kale lagu qabtay horjoogihii waxay ugu yeeraan maxkamadda ay dadka ku baadi jireen oo madaxaas ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, waxayna guud ahaan burburiyeen goobtaasi dadka ay ku maxkamadeyn jireen Al-Shabaab oo ay xukunada cadaalad darrada ku fulin jireen. Wuxuu kasoo kordhaa howlgallada oo sii soconaya lagu sifeynayo Al-Shabaab haraadigooda, barnaamijyadayada dambe ayaa haddii allah wada sare lihii idinkugu soo gudbin doonaa. Markana xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaasharciga ciidamada qalabka sida waxaa hortagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga
hadaba qaar ka mid ah xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey ee sharcigan wasaaradda gaashaandhigu wax ka soo diyaarisay wax ka weydiiyey waa kuwan qaarkood. waxaan xigi doonaa haduu allaah wadale ogolaado wasiirka, laakiin aan su-aalaha qaar ka mid a xildhibaanadu maanta ay soo jeediyeen iyo ay kaga doodayeen sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida aan idiin soo gudbino. ereyabixinta waxaa loo sameeyey tiro 1-16. qodobka labaad waxaa loo sameeyey cinwaan iyada oo laga dhigay shuruudaha howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka. 5 qodobka saddexaad xuquuqd waayida fandembiyeeda awgeed. qodobkan guddigu wuxuu ka dhigay 2 faqro isagoo ixtiraamaya talasoo jeedinta talyaasha ciidanka qalabka sida kadib la tashi uu guddigu la yeeshay taliyaasha. fiiro isbabardhig qodobkan si aad u hesho xogta oo dhammaystiran. qodobka shanaad fasax jiro xilliga shaqada. qodobka guddigu wuxuu ka dhigay 1 faqro wadata xarfaha bacta isagoo tixgelinaya talasoo jeedinta taliyaasha ciidanka qalabka sidaas kadib la tashi guddigu la sameeyey taliyaasha. taliyaasha markaa leena taliyaasha waxaa la socday khubaro oo ka tirsan ciidamada qalabka sida guddi ayay isoo saareen. guddigaas ayaa kasoo tala bixiyay, iyaga naftooda tala siiyey, guddigii ayaana inaga lagu soo celiyay. marka maadaama taliyaasha aan leenaha taliyaashu waa magac waxaa la socday runtii khubaro ka tirsan ciidamada qalabka sida marka sidaasna inay caddaatay aan jeclahay. qodobka shanaad qodobka toddobaad ee ka hadlaya da-da howlgabnimada dhammaan da-da howlgabnimada guddigu wuxuu ku sameeyey wax ka bedel isaga oo ku salaynaya darajada wuxuuna ka dhigay sida soo socota. sareeyo guud 64 ayaad markii hore waxaana lagu bedelay 70 sareeygaas oo 60 ayaadna waxaa lagu bedelay 65 sareeyo guud oo 58 ayaadna waxaa lagu bedelay 60 gaashaanla sare oo 54 waxaa lagu bedelay 60 gaashaanla dhex oo 52 ahaana waxaa lagu bedelay 60 gaashaanle oo 50 ahaana waxaa lagu bedelay 60 dhamme oo 48 waxaa lagu bedelay 58 laba xadigle iyo hal xadigle 46 waxaa lagu bedelay 48 laba xarigle kormeero labaad oo 54 waxaa lagu bedelay 56 xarigle kormeero koowaad oo 52 ahaana waxaa lagu bedelay 56 saddex alifle oo 50 ahaana waxaa lagu bedelay 56 laba alifle oo 48 ahaa waxaa lagu bedelay 50 alifle oo 46 ahaana waxaa lagu bedelay 50 dablo oo 42 ahaana waxaa lagu bedelay 50 iskabedeladan aan ku sameynayna da-da runtii waqti badan ayna qaadatay. waxaana ka horreysiin in guddiga ay ka tirsan yihiin dad khubaro ah oo ciidamada qalabka sida muddo kusoo jira aqoon gaaran u leh. runtii la tashiyadeena iyo doodeena kabacdii waxaan u aragnay inay arintaas ay kusoo dhammaatay in sidaas da-da loo dhigo oo isbedeladaas lagu sameeyo iyadoo la fiirinayo in dalka uu baahi gaara iyo duruufo khaasa uu ku jiro in guud ahaana sharcigu uu yahay sharci standard, laakiin anaga duruufeena aan waxyaabahaas aan ku beeskaraynay. sargaalkaas difaaca ku jira oo dagaalamaniya maanta waxaa ku qabtay qodobkaana ku qabtay 6 jir tahay waxaa tahay isha gaashaanla sare masarri guud 6 sanaad jirtaa iska bax la yidhaahda ta ninkaas waxaan leeyahay dalka wuxuu ku lahaay wuxuu asi dalka uu ka rabay wuu guday, laakiin dalka wuxuu ku lahaay looma gudin saana qabo. waxaan san garaynaa sanata dhagajuun fikir soo jeedi suurtagal maaha leeyahay xilliga lama gaaro waddan amni ah yacni hagaagay qofka markuu xataa ka tagay xilkaas noloshiisii amnigiisoo kafaalo qaada maloo joognaba. waxay noqotay maanta in nolosha kusoo aruurto ani maanta anoo senator markii berili aan soo noqon waaye xamar saan uguma noolaan kara waa noloshii dabaraa. sargaalkeena saasuu limid yahay mas-uuliyadda annaga dammaanta na saaran oo maanta qiyaama ilaahay nagu xisaabinaya oo isha shacabka soomaaliya nagu fiirsanayaan oo muwaadiniintaas aan nagu fiirinaya inaan maanta dhahanna 60 jir ninka gaara oo jeneraal ha iska taga waxaan leeyahay waa mas-uuliyad darro waa saan aaminsana. 5 ama 6 kama yara jeneraal 60 sano ka yara maba jiraba bal taga booliska taga. waxaan jeclaa wasiirka amniga inuu fadhiyo wasiirka cadaalada saddexda ciidan meeshay kala tagaan inay fariyaan wasaaradda amniga wasaaradda amniga booliska iyo hoosta iyo baalki iyo nabadgud inay fadhiyaan wasiirka fadhiya fiicnaad wasiirka cadaalada inuu fadhiya fiicnaad. hadda waxaa noo joogay wasaaradda gaashaan inuu joogto maqaansa oo taxmali doonto sharcigana inta dhammaan ciidanku qusaynaya anigu ma qaba bilkuliya ma qodobka toddobaad waan ka soo horjeedaa mudan uga doomiyaa
ina maanta gacanteena aan ku layna kumanaan kun oo saraakiil madan ku layna saaka markay liiraa diriiska dheeg taa liiraadana inay cadu gacanta u galaan oo sharciyeen kore loo qado waa qaba qodobkaas wax lagu daro oo liiraada har sare guud waa bashiir bashiir hadda ma naga xog yiri anaga anaga ma xog yira waa anaga cilmi badan yahay waa anaga qabrad badan yahay migraad hal guud kale isata liiraada kaas waa qaba kore loo qaada waxaan san gareynaa sidii isheeg salaatarkii 80 ilaa inta u dhaxaysa ligi waa qaba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan san gareynayaa dhammaan salaatarada ka hadlay gaar ahaan si specific ah waxaan rabaa inaan aad u sheego hoos u muujiyo qodobadii gudoomiye ku xigeenka koobaad salaatar abshir oo qodob qodob u kor istaagay intii badnayd oo u baahnayd in ama la isku raro oo qodobada qaarkood la iswaafajiyo ama qodobada qaarkood si sharci loo waafajiyo runtii qodobada qaarkood oo ah ka maqnaanshaha wasaaradda ay ka maqan tahay mar walba wax waliba meesha ay ka imaanaya marka hore waa wasaaradda intaysan maaliyad gaarin ama aysan gaarin arrintan aysan gaarin xafiiska xabsiinta ama hay-adda howlgabka la leeyahay intaysan gaarin waxay soo maraysaa meelahaasay soo maraysaa waxaan ognahay saraakiisha sarsare oo waayo aragnimada leh ninka ugu yar inuu 70 jir yahay kan ugu yar markii la fiiriyo wadamada ruushka maraykanka iyo wadamada militariga xoogga leh markaad fiiriso daahaan markii la yiraahdo saraakiisha sare waxa ugu yar 70 ugu yar annagana meeshan waxaan leenahay 70 ugu weynaado ama 65 marka sare sareeyaasha iyo saraakiisha sare anigu waxaan aaminsanahay meeshan 70 ah iyo meesha 65 ah gruubkaas oo dhan in 10 lagu daro ay noqoto sareeyaha guud 80 sareeyaha gaas 75 sareeyo guud 70 gaashaan la sare 70 gaashaan la dhexe 70 gaashaan le gaashaan le caadi ahna waxa weeye 70 markaan waxaan ku dari lahaa 10 ayaan mid walba ugu dari lahaa yacni saraakiisha sare ka bilaabato ilaa generaalada ilaa majir ku tagto waa ofishaal superior waaye waxaa loo baahan yahay in da'da lagu saleeyo aan qaba haddaan soo hooriyo 75 ilaa 80 dhexdooda sida hadda adduunyadaba ay ka jirto taasaan rabay inaan ku soo hooriyo midda waxaan rabay inaan justification lagu sameeyo oo dhab ah ma aha inaan ugu danaynayno saraakiishaas way aragga ah uguma danaynayno waxaan ugu danaynaynaa qaranka qaranka hadduu xaaluf maskaxeed oo ciidameed uu ku dhaco qarankaas wuxuu soo dhacayaa wuxuu imaanayaa qaran yacnii saaxadda ah marka ayaanan u arkin ayaga in yacnii gaajo ku dhacayso ama yacnii baahida ku dhacayso ama yacnii shaqla-aanta ku dhacayso ayagoo weliba dhallinyaro ah laakiin qarankii u baahnaa ayaa baahi weyn u qabay ayaa meel cidlo soo dhacaya aada iyo aada ayaa u mahadsan tihiin ee guddiga difaaca ee aqalka sare ee runtii waqti badan geliyey la tashiina geliyey ee shariga xaqsiinta ciidamada qalabka sida xaqiiqdii wuxuu soo maray wejiyo badan wuxuu soo maray golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee guddigiisa difaaca iyo golayaasha shacabka kadib ayuu wuxuu usoo gudbay aqalka sare sababaha loogu soo gudbiyey waxay ahayd in guddiga difaaca uu la tashiin sameeyo kadibna aad contributionkiina ku darsataan waxaa ka muuqata aqalka sare maanta inay joogaan dad khibrad badan u leh ciidamada qalabka sida qeybeeda kala duwan ama horey saraakiil usoo noqday kana soo shaqeeyey barnaamijka hadda annaga aan wadna runtii kasoo shaqeeyey waa mahadsan tihiin waxaan filayaa sida hadda gudoomiyaha guddiga difaaca uu sheegay dhammaan inta ugu badan xildhibaanada senatarada dhammaantooda way wada hadleen waxayna ka wada hadleen arrimaha quseeya ee sharcigan sharcigan annaga waan sameynay laakiin meesha hadda aadka loo taabtay waxaa ka mid ah da'da da'dan waxaa la sameeyey sharcigan
ee 1900 waxa la dhahay Bolotino official ayuu ku soo baxay waa sharci number 6 ee soo baxay 31 December 1969 oo la saxiixay 2 January 1970 oo saxiixay madaxweynaheeni geeriyoodi Allahu naxriise Maxamed Siyaad Barre wuxuuna ku qornaa da'diisa sada hadda kan anaga aan soo qornay uu qoran yahay waxaan filayaa waaga la sameeynaay generalka saaxiibkeena duqeydiid hadan da fadhiya iyo generalada qaar way joogeen waagaas waxaana ku qoran da'da sada hadda aan ku soo qornay iyadoon waxba ka bedelneen sababaha aan u qaadanay waxay tahay international standardka kuwa nala shaqeeya ama dowladaha kale hadda oo ii sheeg adiga ee Yurubta ama ii sheeg adiga ee Turkidan ha noqoto ama waqtiga hadda la joogo qaarkooda intaan aan ogahay military attache badan aan la shaqeeyay dhammaantood waxay leeyihiin waxaan gaarnay da'da howlgabnimada waxayna ku baxaan da'daas ugu badan dal kastana wixiisa waa u gaar laakiin annaga waxaan qaadanay si aan loo dhihin madaxda sare ayaa keentay ama mucaarad ku ah ama wasiirka gaashaan dhiga ayaa ujeedadiisa ay tahay in saraakiisha sarsare hadda jooga inay xilka ka qaadaan taas ma aheen waxaan soo qaadanay sharciga noo jiray amendment keliya ayaan ku sameynay waxaan u qasabtay qorshaha walaasheyda senatarada hadda ka dhawaajinaysay dib u dhiska ciidanka ee qaranka sida ciidamada qalabka sida si loo dhiso waxaa marnay runtii laga soo bilaabo shirkii UK ka dhacay maamul goboleedii madaxweynaha National Security Architecture-ka in lagu hagaajiyo ahayd taasi waxaan sameynay in la sameeyo wax la yiraahdo ORA in ciidamada lagu sameeyo Operation Readiness Assistance TE-d ahaydna waa mid haddana gaarsiisay inaan biometric sameyno ciidamadii la tirakoobo la diiwaangeliyo ciidamada loo sameeyo health verification loo sameeyo failing system oo galfeer loo sameeyo annaga hadda waxaan soo dhameynay ciidamada oo guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay fair system maanta ay leeyihiin askariga all detailskiisa uu ku jiro asigoo hard copy ah asigoo soft copy ah sidoo kale too gabdhaha ku jira baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya maanta waxa ay ku soo dhaweeyeen xarunta golaha uu ku shaqeeyo Saciido Sheekh Muqtar oo ah gabar uu dhalay gudoomiyihii ugu horeeyay ee baarlamaankii ugu horeeyay ee dalka uu yeesho qaar ka mid ah gabdhaha soo dhaweeyay iyo Saciido laftirkeeda uga mahadcelinaysa soo dhaweynta xildhibaanada senatarada aqalka sare gabdhaha ku jira maanta soo dhaweynta u sameeyeen waa kuwan maanta waxaan ugu soo booqday xafiiskii aqalka sare ee gabdhaha senatarada xafiiskoodii ee kokoska baarlamaanka federaalka Soomaaliya Saciido Sheekh Muqtar oo dhalay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa waan ku faraxsanahay inayna soo booqato shaqsi nagu qaaliya oo magac leh oo maaragtay ummad Soomaaliyeed xilliyada kamid soo hoggaamiyay ayaa dhalay waa gabar Soomaaliyeed waxaan leenahay safi ku soo dhawaa Soomaaliya ku soo dhawaa Saciido sorry ku soo dhawaa Saciido Soomaaliya ku soo dhawaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabdhahooda maxay aheeyto dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed ee wadaan ay qurbo joogta iyo kuwa gudaha waa u hambalyeeyneena waana bogaadineena waana soo dhaweyneena dalkeena cid naga ma xigto waa inaan dalkeena dhisanaa gabdhaha Soomaaliyeed awood iyo quwad iyo waxaa lagu yaqaan daacadnimo iyo madaaliyaal inay yihiin day dadaalaan horumar la gaarayo dadaalaan isfarayna horumar isfarayna in dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed loo gurmado oo maaragtay marada dhexda ku xirna hadaanay haweenka Soomaaliyeed aan sidii dawladnimo iyo lagu gaari lahaa nabadgelyo iyo horumarna aan ka shaqeyno Saciido soo dhawaa Saciido Sheekh Muqtar waa nagu qaaliyad nagu tahay oo ku soo dhaweyneyna waqtiyo badan inaa ishelno way fiicnaa laheed oo kala faa'iideysano oo gabdhaha Soomaaliyeed isku xirnaadaan aad u mahadsan tahay Saciido bismillaahir rahmaanir rahiim
marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalaha gabdhaha kokiska ee golaha aqalka sare ee guud ahaan iyo kulanka qiimaha badan leh maanta Ilaahay noo saqiray sida fududna ma aragtay noogu hagaagtay wax walbo waan ugu mahadcelinayaa iyo waqtigooda qaaliga ah waxaan kala u mahadcelinayaa sida Sheikh Muhtar oo gabar walaashayna oo qaali nagu ah oo noogu timid dalka Muqdisho ama dowladda Soomaaliya iyo Soomaali noogu timid waan u mahadcelinaynaa inaan ugu soo booqato aqalkii waxaana u rajaynaynaa inuu Ilaahay safar salaama ka dhigo waxaana u rajaynaynaa insha Allah guul iyo barwaaqo iyo dalkiyo ma aragtay isku xir fiican ay noo noqoto ama isku xir ay noo noqoto ma aragtay qurbaha ama Ingiriiska qasatan maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay runtii hooyo qiimo badan oo ma aragtay awlaad si fiican u soo saartay dhinac walba dhinac waxbarashada dhinac sportiska ma aragtay arrimaha bulshada ka soo shaqeysay waxa rajaynaynaa sidoo kale markay noqoto dalkan inay ka warbixiso runtii ma aragtay wax qabadkoodi meeshaas ay ka sii badiyaan sidoo kusoo dhaweyna soo dhow walaalmaan bismillaahir rahmaanir rahiim waa ku maasantiin sida wanaagsan aad igu soo dhaweyseen aqalka sare gabdhaha dhamaan meel waa ku wada mahadsantihiin sida gudahaana daawadayaal barnaamijkeygii raadraac caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijku waxaa idiin soo saaray halkan kala socodsiinaya anigu sugaal macalin maxamuud waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday farsamada ee barnaamijka inta awood uu ku jiray oo online-ka naga saacideeyay dhammaanteenu isku duubanna tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doonno nabadgelyo.